أعلن سيدي ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصوبتاي مع السند كسو دواذا ورقة صبحنمي أعلن سيدي ميديا فضلاً أدنقو عصوبتاي سبسكرايب ساركم بيالك فرد ورر كيكو دنبي يوا صبحنمي جمعاء أخوذ بحساسي أي نوصو سعدو فضلاً نلاتشوك حق حساسية فرماجي فهد ياسين أو وذا قرشاها لسكوا أحمد مدوب الداني إيو مد الصومالية تسيدو كلميدوك مشارحين تمعاردك مدحوينه وقت جيسد ماذا فرماجي إيطاليها نبسو قد النسا الصومالية أيا وذا قرشا أي كفاشلين أيان شركة لغو وذا إنو كدعو مقالة مقدشة قار أهان حرون تأفيسيون إيه قدها قرونك آدن عد إسلام الكاسين ما ملكي سقعان تيكوها أيان باش عالمك إذا حقوقا لهي أيا إنو شيقيا إن مدحوينا وقت جيسد ماذا فرماجي فهد ياسين أي دون أيان إن شركة أو كسور دماذو sida iyagu ay rabaan isla markaasina meesha laga saaro rabitaanka madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland Ahmed Madobe iyo Dani ayaa dalbaday in shirka uu ka dhaco xarunta xalane oo amaankeeda si weyn u ilaaliyaan ciidanka AMISOM kadib markii ay u baqeen amnigooda isla markaasina ay ka cabsadeen filo Soomaaliya farmaaji Fahad Yasin inay sun ku dilaan shirka oo lagu dhameystirayo heshiiskii 17 September kaas oo lagu aadayo doorasho loo dhanyahay isla markaasina Soomaaliyo idil ay ku qanacdo dadka siyaasadda falanqeeya ayaa sheegaya in shirkani xalana uu yahay shir qol loo dhigayo madaxweynayaasha Puntland iyo Jubaland oo ku kacsan filo Soomaaliya si kastaba ha ahaatee muhiimadda ugu weyn farmaaji Fahad Yasin ayaa ah shirkaasi inuu fashilmo isla markaasina filo Soomaaliya shir lagu qabto sidaasina la yiraahdo madoobi iyo tani waa ay diideen in umada Soomaaliyeed ay la qaybsadaan doorasho si kastaba ha ahaatee lama oga waxa dhici doono dhinaca kale rag badan oo al shabaab u qaabilsanay aasida miinooyinka oo la qabtay isla markaasina dad badan halkaasii miinooyin ay aaseen ku dhamaadeen ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeelada Hoose waxa ay ku soo qabteen rag la shaqeeya ururka al shabaab oo ka tirsanaa muddooyinkii u dambeeyay ciidamada ayaana howlgalkii ugu dambeeyay ka fuliyay tuulooyinka kala ah maguurta kumareega xarow doonka weynow doonyarow cadeeyley lafagaale waxa ayna ciidamada howlgalkaasi ku soo qabteen rag badan oo la tuhmayo taliyaha hoggaanka ciidamada howlgalka fuliyay oo la hadlay warbaahinta dawladda ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay 18 xubnood oo ka tirsan al-shabaab kuwaasi uu sheegay in ay qaabilsanaayeen miino gelinta wadada u dhexeysa tixsiila iyo afgooye ciidamada ayaana intii uu howlgalka socday si gaar ah u beegsanayay dhalinyarada ku nool tuulooyinka ay tageen iyagoona si gaar ah u wareysanayay dhalinyarada looga shakiyay al-shabaab ka tirsan yihiin kuwaas oo qaarkood ay hore u sii wateen ciidanka al-shabaab ayaa miinooyin badan ku aasay wadooyinka ku yaala gobolka Shabeelada Hoose waxa ayna miinooyinkaasi si gaar ah ula beegsadaan gaadiidka ay wataan ciidamada dawladda ee halkaasi mara dhinaca kale maydka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi oo la filayo in maanta la keeno magaalada Muqdisho guddiga u xil saaran aaska Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cali Mahdi Maxamed ayaa sheegay in maanta la keeni doono maydka madaxweynaha lagu aasi doono magaalada Muqdisho mudane Cumar Maxamed Maxamuud gudoomiyaha gobolka Banaadir oo guddigaasi ka mid ah ayaa sheegay in shaqada guddiga ay tahay diyaarinta habmaamuuska dawliga ah ee aaska qaran ee loo sameynayo madaxweyne Cali Mahdi Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed ayaa ku geeriyooday habeen hore isbitaal ku yaala magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya isagoo da'diisa aad u weyneed Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya ayaa guddi ka kooban 11 xubnood ay ka mid yihiin wasiirro xildhibaano iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir u xil saaray qaban qaabada aaska Allah u naxariistay Cali Mahdi Maxamed sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waqtigiisa dhamaaday ayaa ku dhawaaqay in 3 maalin oo baroor diiq ah loo sameyn doono isla markaasina calanka Jamhuuriyadda hoos loo dhigi doono si loo maamuuso madaxweyne Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii afraad ee Jamhuuriyadda Umadda Soomaaliyeed si kastaba ha ahaatee magaalada Muqdisho ayaa lagu aasi doonaa halkaasi waxaa ka bilaaban doona qabanqaabada aaskiisa isla markaasina umadda Soomaaliyeed iyo siyaasiyiin badan ayaa ka soo qaybgali doono Allah u naxariistay nabadoon ayuu maalmihii dhawaa ahaa isla markaasina arrimaha dib u heshiisiinta ayuu inta badan ku mashquulsanaa sidoo kale waa ganacsade aad looga yaqaano Soomaaliya adduunka intiisa kale fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed oo baaq degdeg ah soo saaray isla markaasina arin xasaasi ah ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sharif Sheikh Ahmed ahna musharax u taagan xilka madaxweynaha ayaa soo saaray baaq degdeg ah oo ku saabsan xaaladda abaaraha ee gobolka Gedo iyo gobolada dalka cudurka caabuqa 19 iyo dhibaatooyinka ka dhashay arrimahaas oo idil
farinta sheekh shariif sheekh ahmed ayaa ku socota ganacsatada soomaaliyeed iyo wasaaradda xukuumadda ee ay khusayso xaaladdani waxayna farintiisa u qorneyd sidatan ugu horeyntii waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacbiga soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan xukuumadda xilgaarsiinta saaxiibada soomaaliyeed ee caalamka iyo hay-adaha samafalka inay kaalmo deg deg ah la gaaraan masiibada bini-aadinimo ee ka jirta gobolka gedo ee jubbaland iyo guud ahaan gobollada kale ee dalka ee laga soo sheegayo masiibooyinka dhibaatooyin isbiirsaday oo ay ka mid yihiin biyo la'aanta abaaro iyo caabuqa 19 ayaa dhibaato xooggan ku haya bulshadeenna soomaaliyeed sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada soomaaliyeed inay qayb ka noqdaan gurmadka kaalin muuqatana ay ku yeeshaan keenista dalka ee tallaalka caabuqa 19 maadaama awoodda dowladdu ay kooban tahay ugu dambeyntii waxaa ugu baaqaynaa ayuu yidhi wasaaradaha ay khusayso ee xukuumadda inay ganacsatada u fududeeyaan sidii ay dalka u keeni lahaayeen wax kasta oo looga hortagi karo cudurka caabuqa 19 sida tallaalka iyo adeegyada kala duwan ee loo kaashan karo la tacaalida xanuunka caabuqa 19 sidoo kale waxa uu yidhi dadka abaaraha ba'an haya waa in gargaar deg dega la siiyaa ayuu yidhi madaxweynihii hore ee soomaaliya sheekh shariif sheekh axmed dhinaca kale madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo qoraal xasaasi ah u diray ururka jaamacadda carabta madaxweynaha wakhtigiisa dhammaada maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa qoraal u diray ururka jaamacadda carabta kaas oo kaga dalbanayo taageero hor leh oo xilligani la siiyo soomaaliya dhambaalka loo dhiibay wasiiru dowlaha madaxtooyada xasan macalin khaliif ayaa gaarsiiyey xogayaha guud ee ururka jaamacadda carabta axmed abuqayd isaga oo kulan gaar ahay la qaatay kaas oo ay ugu wada hadleen xaaladda guud ee soomaaliya ugu horeyntii wasiiru dowlaha ayaa u gudbiyey ururka jaamacadda carabta fariinta uu ka siday madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday ee ku aadan in la kordhiyo taageerada dhinacyada kala duwan leh ee la siiyo dowladda federaalka ah ee soomaaliya maadaama xilli adag lagu jiro sidoo kale qoraalka madaxweynaha ayaa waxaa lagu xusay sida uu ugu kalsoon yahay inay sii socon doonto taageeradaasi oo muhiim u ah shacabka iyo dowladda soomaaliyeed xogayaha guud ee ururka jaamacadda carabta oo kulanka ka hadlay ayaa isna ballan qaaday inay fulin doonaan dalabka kaga yimid madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday islamarkaasina ay garab istaagayaan shacabka soomaaliyeed oo wajahaya daruufo adag waxaa kale uu xaqiijiyey in jaamacadda carabta ay si buuxda uga go'an tahay inay sii wado taageerada ay siiso dowladda federaalka ee soomaaliya gaar ahaan dhinacyada ammaanka deganaanshaha dib u soo nooleynta dhaqaalaha iyo juhdiga dadaalka soomaaliya loogu cafin lahaa deymaha ay ku leeyihiin dalalka caalamka fariinta madaxweyne farmaajo ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ahi islamarkaasina ay soomaaliya wajahayso xaalad ka dhalatay muranka doorashooyinka islamarkaasina aan weli lagu heshiinin dhinaca kale soomaali iyo talyaaniga oo kala saxiixday heshiis ku kacaya 1.4 bilyan oo dollar dowladda soomaaliya iyo talyaaniga ayaa kala saxiixday heshiis dayn cafin ahi oo daba socda go'aankii waddamada baris club ee soomaaliya looga cafiyey 1.4 bilyan sanadkii tagay 2020-ka wasiirka maaliyadda cabdiraxmaan ducaale beyle ayaa soomaaliya u saxiixay heshiiska waxaana uu sheegay in muddo ahi ay ka soo shaqaynayeen qorshahan islamarkaasina uu hirgelay wasiir beyle ayaa u mahad celiyey safiirka dowladda italiya u jooga soomaaliya mudane alberto oo si gaar ahi ugala shaqeeyey saxiixa maanta ay dowladda soomaaliya iyo talyaaniga is kala saxiixdeen dhowaan ayaa waxaa sidoo kale la filayaa in wasaaradda maaliyadda soomaaliya ay heshiisyo kale oo ku kacaya malaayiin dollar ay kala saxiixdaan qaar ka mid ah dowladaha ka tirsan waddamada baris club ayaa lagu yidhi warbixinta dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid